السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هو نبض داود يالكوس ونود برامج كدور كأقوياء كأو أحد طبعاً داد آلاف حليلا نفرك دعوتان مغلبة هي كل سنة في كني ما تستودع تلفزيون كوكولية مغلبة المقدسة طبعاً كنا حان كويا جينا هدو إيه بيدمو حركة صحافة طبعاً أي حبناها برلمان كأي دولة فدرال كسومالية أي أنصحيان حليلا حرية الله مدحونا جمهور فدرال سومالية إن وصحيحه يبنا حركة سي باسكرين تيساس عبا شوين اي كامو جيان بهذا صحافة دوحا استوديها انو لسوغان خير الله سيئة حكيها قود اروركا اسو تاقة سوفيين تا سوماليات فيسوج محمد ابراهيم معلمو وطبعا هورها سوح كوي دي دون هدو اي بيدمو sidaan horeba idin ku sheegay waxaan barnaamijka todobaadkan ku eegaynaa hadduu eeb eedmo xeerka saxaafada oo xilligan horyaala madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kana soo dhamaaday marxaladii kale dabcan uu soo maray oo in mudaha uu soo gurguranayo iyadoo xilligan cabasho weyn ama buuq weyn uu soo baxayo waxa xusid mudan in ururada saxaafadu ay la kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyadoo tiimka madaxweynaha la kulmay uu ka mid ahaa xogayaha guud ee ururka isu taga saxafiyeed ee Soomaaliyeed Mr. Maxamed Ibraahim Macallimo oo xilliga studiyaha inuu la soo galay Mr. Macallimo horta ku soo dhawaaqay CTV aad iyo aad u mahadsantahay waa idin kaga mahadcelinayaa baahda kalsan azumadan iyo maaragtay wareysigan maanta aan halkan ku sameynayno adoo mahadsan bal horta koob inta aan gudaha u sii gelin si kooban xeerka saxaafadda iyo caqabadihii uu soo maray iyo halka uu xilligan marayo aad iyo aad u mahadsan tahay kulli laga wada warqaba xeerkan saxaafadda waqti dheer soo jiitamayay juhdi badan la galiyay sidii Soomaaliya xeer saxaafadda ay u yeelan lahayd maadaama ay ahayd dal burburay oo dagaal la sokeeyay maaragtay ay hay'adihii jiray ee kaabayaasha dhan ay baabiyeen marka dadaalkaas muddo soo socday wuxuu soo bilowday xilligii dowladii gumeelgaarka ahaa laakiin waxay noqotay oo suuragal ay noqotay in baarlamaankii sidiidaad ay ansixiyaan maaragtay isla markaasna uu ansixiyo oo dowladdu ay si rasmi ah u ansixisay xilligaasi xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ee bishii December 2015 ayaa si rasmi ah loo ansixiyay runtii markii aan la kulannay xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in waxna aysan ahayn kutub quraan maaragtay oo had iyo jeer la bedeli karo isla markaana ay u furan tahay fursad had iyo jeer marka sidaasaa maaragtay lagu saxay laakiin maadaama mid uu ahaa laga dad badan laga qabay mid dhaqan gale ma ahayn mid shaqeynaya ma ahayn marka markii madaxweynaha farmaajo uu yimid dadkii ugu horreeyay ee la kulmayaan ahayn marka waxaan kala hadalnay in xeerkaas maaragtay si uu xeer u noqdo dib loo eego kadibna maaragtay sharci lagu soo saaro waqti badanaa la geliyay shaqo badanaa ka socotay waa maaragtay runtii golaha maaragtay baarlamaanada aqalka maaragtay golaha shacabka iyo kan aqalka sare labadaba qaarkood dad juhdi geliyay waa jireen laakiin mar walba waxaad arkaysa daqiiqad ugu dambeysay in qodobo badan aan ka saarnay dib loogu soo celinayay oo maaragtay aan horey uga hadalnay loogu soo celinayay marka qodobo waxaa ku jira oo runtii qof kasta xataa oo aanan xataa sharci aqaan ahayn uu dareemi karo inay yihiin kuwa aad u qallafsan adoo mahadsan bal aan dhowr qodob u kala qaadno bal inta aynan ku u gudagelin waxa waxyaabaha cabashada ay ka taaganta iyo qodobada xasaasiyadda keenaya xeerkan gudbintiisi iyo qoraalkiisi saxafiyiintu goobjoog ma ka ahaayeen markastaba horta hawsha markay timaado oo ogolayaasha sharciyeynta iyaga xaq u leh inay ka doodaan wax ka bedelaan iyagaana maaragtay loo eegmado hawshaas maaragtay waddanka mas-uul ugu ah marka annagu waxay ahaayeen talo uun soo jeedino hay-ado badan oo caalami ah oo saxaafadda ayaa soo jeediyay in waxaan maaragtay aanay standardka caalamiga la jaanqaadi karin inay hadhowdi mustaqbalka dhibaato ku keeni karo sababtoo sharci marka loo sameynayo maanta looma sameeyo sharcigan waxaa loo sameynayaa 30 sano haddana baysa 40 sano 50 sano haddana waxa lagu dhaqmi lahaa waxa had xilligaas ka dambeeya marka dadkan mindsetkooda wax qalbigooda ku jira waxay ku taabay ku leeyihiin xaalada hadda jirta xaalada hadda jirtay maaragtay ku salaynayaan marka sharcigu saas ma aha sharcigu waa in laga fikiro long time kii soconaya ha okay adoo mahadsan bal caqabadaha waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda muuqda
هدي شرعي قال ولا بن قالوا ملحوينه وصحيح إيمان كره عقبته وينا إيمان كره أو اسمه غضاء صلاحه وحلاليه هي ورباهين كست أو خري وجرتي أما مدعس وفر ميسا وحلوا رباهين هي العقد دباجي إن لقى خاب دباجي مرك اللي راه ذم جناسي رباهين تجو حلو حلو فرطة جناسي مرك غاركون ورباهين جناسي أجرته مرك هدي محوق دوين هي قفك بخار فرنا يبحوق دوية هاي قفك وح وح دوية هاي مجرت ما دام وح جناعسي أي وجد جناعسي ليهين مرك إني صامرا نظام كذولي جها قفك إنه مارتي شتي قاتو إنه مارتي رقصت قاتو وح سوا وح عادي وهو دولد يا عادي لكن العقد باجي هلا جاق هذا يعني هذا حبيت هاي يلا سمي سنة وأنا سنت الله يتبت قاتو قفلا كرين هاي مرك تاسنا مارتي وإسكفا مكرا قفك استوي إني سن تهاي واحد لدونا إن لقول رجادي إن ورباهين تو أي مارتي معنى يالته ورباهين وحجرته صباح دونته وحجرته ورباهين سيبح دونته هو ذكر بح دونته مرك كوي وناكسنا وما ضح قبل لها صباح لها يكوي جريب هدي لي رادو دواج على قديقه معنى هذا حين قلنا سين عرير اللي قالوا صابته ما لنت شرع شرع قاس الله صحيحه وارد غنقل صح بل تان هذا دواجي هو كله مرك أنك تجنب وحيابك كله وصيدا طبعا إن إنستيوشن كي أنا ورياش كشقين أي عقبات قال لي كرو أنت وكسر من بدن مجران أدي أدي وح كجرا وح بدن ومارك ورياش حرية القول قال سامين هاي ودبات بدن كينا هدي مارك تي لكنه وح وح يا بدن وحجر جدي وحجرة أو ماشوك وعدوا لي هذا جدي كمذا حبنان صحافة دقرنك جدي قاس ما رأيتي هاك كوي ما أنا يا ولا الشيء وحلي رصدح وحكي ما نسا بالشذري رصدح وحكي ما نسا ورباهين تما ذحب النان صدحنا ورباهين تما رأيتي دولدة مركا لكن وحلي قلي يا جودي قاسي وحي وجودي ما ذحب النان أكو قرن قذب كم إذا حتى أنا قذب كلا وحكو قرن وحي وربط قرينا يا نوجهينا يا أو ما رأيتي أمر قادنا يا نو هو شرنا وذاي وزارد مسجد مدح بنان استيل مدح بنان مدح بنان ده وزارة دي وحوق قاريس ولي بحتى وحن ولع كم وجنس ده الله مقعاباي هدي دولة يلا أي مقعابيس تحت لفت ما موجود يلا لفت سؤال من غنقر صح صوب تأسيس السوسايتي بلشت رأيت قالي قانا وحرون يجي اللي سود أيو ويجي قدرت أي لي مالا بلشت رأيت قالي قانا صح لكن سيدي هدي ده لا قولنا بلشت رأيت قالي رادو يو مارتي أول سدح كلو مارتي دولة كي ماني سلاش كدر نادو حين قانا marka inay dhinac u bataan marka saddexda qof ee warbaahinta ka socotay madax banaanana wax ma inay sameeyayso mala marka waxay iska noqonayaan unuq maarkii meesha ku jira ee si kale hadii loo dhigo markii dhanka buuqa warbaahinta xag la iska dhigo soo la ismalaha xilligan hadda la marayo in warbaahinta laftooda sharci kala haga ilaa waqti xurriyada markii la yiraahdo adduunka ma jiro wax iska oobinaha xurriyadu waxaa waa sharci markii la qeexay waxa la yiraahdaa qofkan xurriyadiisu meesha ay ku dhamaatay tan kala ka bilaabataa marka ma isleedahay xilligan in sharciga saxaafada la dhaqan geliyo si wax badan uu u xadinaado waa muhiim waxa sharci waa loo baahan yahay qof kasta oo raba inuu maartay wadankan horumar gaaro oo dawlad la'aantaan iyo maartay nidaam darada laga baxo macnaha anaga wariyashayna lafteen waa ognahay waxa ay yihiin sida uu shaqeeyaan iyo qaar kood maartay mindset kooda iyo sida uu fikirayaan waa ka warqabna maartay waxa aad soo kordhay warbaahinta oo maartay social media la yiraahdo waydan aad soo kordhay qof walba oo iska furtay waxaad arkaysaa dad magac wariye sheeganaayo oo maartay dhahaya reer heblaayo soo kaca halkaas gala maartay مرك قرقد وحاسن مارك تيس حافظ ما شقنا قملها وأنا لو بهاي وحاس وقال إن مارك تي شرعي جرا لغوقبت شرعي مرك استوى لغمار ما هو لكن حرمنا شرعي هفن وبتبادنا هي أو مارك تي دولد أن مارك تي قرب سينين وريها شيء قلدنا أن قرب سينين يقف والب أو مارك تي قلدن سبب تو واحد على حوا وريها شو ولا قبضة ولا سك قمنا ولا سك حرتا تليها بلو حرينها هي هبلو حرينها هي ما مارك تي دولد أي كجرتو هفت هبلو حرين شرعية قف حيرة وين قف كل لص جروارا وين قف كوارا لص جرا محكمة سواء مرتا أو مرتا سيدا سلو سماء رنتي وأقوم علينا إن شرعية ده صدق لقصة الدري وودي جا برلمان هذا مركي هذا أوشان كه لاين مركي قوري سو حلقصة الدري ورية ليس كما حير كرو يضو عن مرتي وار محكمة ذات جرين سيدا كلا ورباهين لما حير كرو يضو محكمة قامين هذا قضاء بدي كجرته مركب مركب سجلفتي سو حوله هي ماله ونعكسن وحجر وقضاء بدن وحلا قبض له لكن ولي وح كجر وقضاء مرك قارك تقولي هي وريها وحواي وطلاب على قادة هدوك واحد قطبه مارتي هبل دين تمركي وحصل الله صار شجع وحليه هدنا
دخن كصوبان الصومالية شرعي مركل مركل لقى حد لا دخن صوبان أي واحد اسمه شرعي وحواي وحن كل وحوال ليه وحاسنا شرعي ما لكن واحد حصان ولا ليه هدو يقف كسر على قبنا وحلي وحكو هدو حكو حد بيبي وحواي أنقل هدو الله يسوع الله سبحانه مركل شرعي جو حلنا وح أو مارك تي ضد شرعي قانا هلا الله تشتو شرع الله الله شرع الله الله بانقلين مارك تي إن لقى دقة تنقل أتك مهم كوحواي حلالي هاي وشيغي ساقفك مارتي ورقة كسية دي محكمة دي كويرت ورقة مارتي ورحة ساسي اوياي الدوية دي صحواي ما يقل في ري محكمة ده لكن محكمة ده الوشيغة الدوية دي محكمة ده مدح بنان وكم مدح بنان وله قولا اذيك كرسورو وكم مدح بنان دولد دولد نعم صح لكن انا صوماليا ولي هيركاس ما قايرين قولا اذيك كرسور مجرو مدح دينو مارتي وقرسور كان والا مقعابة مركا ايضا لفتيدو سؤال بدني ولع بدنا كجرو مارتي مدح بنان ديدو مركا مدح بنان ايضا يسمين كران سيدي دولد دولد ومدح بنان كران لكن مركزتا واجرا مقع سكو مقعابين هين شقوين مهمة ومدو هايان وشقيان شقف يعني قبتان تاس مارتي شكي كمجرا نغنى مارتي سؤال كما كينينو لكن وحكستا مركي تاي شرعي وحدو ذي ووحي من دون مركا إن لقى فكروا مارتي إنان لديهين وحان سيدان عيري أن لقلن نقفكي وركا كيني لها سابتوا وربانتو حيوبا أنتاي إني وحشيكتو إني ذلك كان صومالي وودن ككوات أدونك ومسكماسك بضوان هدا مركا آن هيركاس أدونك ومقع سكو مقع عابنا عدي وحقبالا هيدي الشيق اللي هيدنا اللي هذا ما هدلي كرت هدا تقاد مارك هذا شانا وإنا صو شيكتا قفكي كو شيقي وركاس واسكنا بكتوريا شغادة إني هاسا عدتا يسكن غنيسا مركا ورباهين تنو حلوب باهين يهي إنا أكاونت بالو نقطو ودولة دولفت إذا أي حسابي سصابتا وصابتا الوضع هاي وأود أفراد مارك دولة دمدا سابتا وحي كرجوكتين إيسا ويفيرين إيسا قفك سيقال دانو عصمين إيه هدي قف maartay wasiira oo dad loogu talagalay deeq wax barasho oo kulgis iska qaato oo reerkiis u qabiyo qaarna lacag ka qaato cidii sheegtay warbaahina qalad ma sameeyeen wasiirkaasna qalad kama sameeyeen oo dadkay u danaysay sax oo maslahad guud waa marka waa in loo arkaa inay tahay maartay in shaqo wanaagsan oo umada loo hayo wax laga shaqeynayaana waa dan guud marka dadka qara maartay waxay ku daaleen dagaaladii sukeeyay dad badan ma xaragtay waxay arkeen warbaahin dad warbaahin sheeganaya si qaldan u hadlaya markaas ay xuquuqdada waxay u qaadeen warbaahintii oo dhan sax markaas ay kuleeyeen wari marka tahay waxa way qofku waa kula diriraayeen si kala daa u dhigra inta badan waxa la yiraahdaa hal maleba wuxuu qurmeeyaa badan waa saxad marka wadada mareyso hadii qof wax kula ka wariyo asa waxa laga daa wax ma ahaana wixii dhan buu xaynaqdu sumcad dil sharciga muddo soo guuranay hadda wuxuu maray meesha ugu dambeysay dabcan waxa sadar uu mahadaa madax meel ka sareeyso la saraaxa maray hadda waxa horta la madaxweynihii waxa la kulantay madaxweynaha maxaad kala hadashaan muxuu sidoo yiri madaxweynaha Soomaaliya runtii waxa ka codsanay inaan la kulanno maadaama hadda hawsha oo dhan isaga ay ku soo biyo shubatay waa naga aqbalay oo uga mahadcelinayna waxaan kala hadalnay waxaan sharciga iyo dhibaatada uu leeyahay iyo waxa jira iyo runtii waxaan aad u mahadcelinayaa inuu dhageystay walaacan qabnay iyo inuu maaragtay waqti galiyay inuu dhageysto wuxuuna maaragtay markii dambe noo sheegay inuu la tashiyo sameynayo oo uu la tashanayo muxuu ahaa sharci qaanada dadkaas sharciga kala taliya legal advisoriskiisa kadibna maaragtay laakiin waxa uu muujiyay inuu maaragtay diyaar u yahay in dowladdu ay hormuud ka noqonayso maaragtay sidii wax looga bedeli lahaa arrimahaasi asagana ay maaragtay shakhsi ahaan ay ka go'an tahay xorriyadda iyo madax banaanida warbaahinta wax allaal wixii karaankiisana uu sameynayo marka rajo badan aan ka qabnaa tan kale maaragtay dadkii kale ee baarlamaanka uu maaragtay si aan muhiim ahayn usoo dhaafayno haddii madaxweynuhu uu fursad u helay inuu soo celiyo waxaan ka codsanaynaa in iyagana aanay dhihin maaragtay waana lagu soo celiyay sidii aan ku celinay inay dib u fiiriyaan oo waxyaabahan laga cabanayo howl ay kasoo qabteen waa ku ammaanayna hawsha kale ka dhimanna inay dhammaystiraan oo wax wanaagsan halkaa kasoo saaraan si kale aan u dhigno dabcan waan ognahay in saxaafaddu ay qayb rukni ama tiir muhiima oo adeegyada waddanka ka mid inay tahay hay'adihii muhiimka ee dowladda sida aqalkii sare iyo baarlamaankii dabcan waxaa la soconaya inaysan dad saxafiyiina aysan ku jirin hadii dad saxafiyiin ay ku jiraan iyaga inta wixii soo shaqshaqaan yay banaanka ku xajin lahaa inta aysan soo dhaafin daqiiqada u dambeysa san imaan taas lafteeda soo caqabo taagan ma horta dad oo yar wax ku jira oo leh background saxaafada ama macallimiinka ahaa jiray ninka gudoomiyaha ka ah guddiga baarlamaanka
maaragtay communication isgaarsiinta iyo warbaahinta waxa la yiraahdaa Khalid Mucu waa nin professor oo macalinka ah jaamacaddii hore ee Soomaaliya ee saxaafadda dhigi jiray ee haddana maaragtay gudigaas madaxda waa dadaal badan oo shaqo badan oo la qabtay laakiin waxaan mar u dambeeyay waxay galayaan cod marka codkaas markay galaan maaragtay isoo jeedin waxba laga bedelaa baarlamaanka xaq u leh waa xaq oo dastuuri ah marka cid maaragtay la faragasho karta male wariye wax u sheegi kara male madaxweyne wax u sheegi kara markaas male iyaga maaragtay mas-uuliyadaas kale laakiin waxaan jeclaanahay inay nala fahmaan maaragtay annaguna waa yareysan waxaan islahayn dadkan waa dad majuura waa fahmayaan wixii loo soo celiyey waa idin la qaadan doonaa laakiin si dar waxay noqotay in sidiisiina loo ku soo celiyo oo maaragtay meelaha qaarkood dib loosii cusleeyey bal mamarka qaarkood waxaa la yiraahdaa dadka inta badan ku dhalinyara dowladda in ay sharcigan iyadu ay ula tukubayso sidii ay midya u cabulan lahayd sharcigii oo hadda la isla fiiriyo oo wax laga bedelay markii wixii ay ka cadeen laga saaro ee dib loo celiyo la isla calaamadeen la intaa laga soo saaro haddana isagoo isla sidii laga sii cusleeyey ama wax lagu sii daray tiina aan laga saarin ma lagu soo celiyaa waa runtii nasiib darada jirta waayo oo weli waxaan mar walba loo soo celceliyo oo ay taagan tahay laakiin waxaan rajaynaynaa maalin un maaragtay in soomaaliya ay yeelan doonto sharci laakiin sharciga baahida ugu badan maanta waxa qaba waa warbaahinta ma aha inuu maaragtay dadku waxay u haystaan inuu sharcigan warbaahinta maaragtay ka dhigayo xarag deysan maaha iyagu xakamaynaya wax maanta shaqada ugu badan ee uu qabanayo waxa waaye qof copyright ma samayn karo qof maaragtay wax qofiis iskama qaadan karo maaragtay anshaxiyu ilaalinaya wuxuu ilaalinayaa qiyamkii waxaa waaye qof kasta oo maaragtay muwaadin soomaaliyeed oo warbaahin ay ku xadgudubto wuxuu xaq u leeyahay inuu kiiskiisa maxkamad ugudbiyo oo sifa sharci u maro marka wax badanay macnaatay hagaaji lahayd mustaqbalka in maaragtay sharcigaas uu taabo galo oo hore u socdo laakiin caqabadaha meeshii jira waxa waaye meeshii uun adkayd baa maaragtay lasoo horumarinaya marka qodobo badan ka kooban yahay wax badan oo maaragtay uu sheegayaa shaqo badanna waa laga soo qabtay waxaa loo baahan yahay meelaha yaryar ee hadda ku jira ee maaragtay ku haray ee culayska badan keenaya weliba ku ugu darnaa in inta laga saaro maaragtay sharci hufan laga dhigo kadibna soomaalidu ay maaragtay guryaasha mustaqbalka u noqoto mid ay ku maaragtay isticmaalaan warbaahintana xal u noqoto cid walba oo maaragtay ka cabanaysana ay arrintaas ay refer garay karto laakiin hadda waxay yaalla waxa waaye sharcigii waxaa la isticmaalaa hore la yirahdo penal code ama codish benale kaas dee layska isticmaalaa qofku wixii la doono layska qaataa weli waxaad aabanaysaan barnaamijka doorka aqoon-yahanka oo xilligan idinkaga imaanaya studiaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho toddobaadkan waxaan ku eegaynaa xeerka saxaafadda oo hadda maray heerarkii ugu dambeeyey in uu madaxweynuhu saxiixo xilligan hor yaalla madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa istuudiyaha igula sugan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah xogeyaha guud ee ururka isku taga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee loo yaqaano FESOJ oo dabcan ka mid aha tiim mas-uuliyiinaha oo la kulmay madaxweynaha kalena hadla bal caqabadaha iyo walaaca ay qabaan Mr. Macalimow dabcan markii la yiraahdo shaqaha la qabto dhaliil iyo wanaag labada way leedahay oo si karadaan u dhigno sharcigan innagana wax badan oo culays ina saaran buu inaga qaadayaa oo hadda xal loo leeyahay si kale haddii loo dhigana culays badan oo innaga hadda xilligan aanan saarin buu keenayaa sharcigan haddii uu dhaqan galo maxaad is leedahay runtii wax badan ayuu maaragtay sharcigan hadda sida hadda uu ku isagoo waxba laga bedelin haddii uu hirgalo haddii waa caqabad iyo maaragtay jujuub iyo faafreeb iyo maaragtay wixii ciriiri gala iyo wixii jihadii wanaagsan ay u socdeen oo maaragtay sharci loo sameystay noqonaysaa marka wax faa'iido weyn oo ummadu maaragtay kusoo kordhinayo iyo horumarkii soomaaliya dimuqraadiyadii iyo wadadiidii la doonayo in la hegsado maaragtay waxaan aan soo marnay dhibaatada badnaa dagaalada sokeeye looga baxo meeshii maaragtay ma jirayso waana dhibaato fara badan uu maaragtay ku noqon doonaa warbaahinta sharcigaasna maaragtay maanta keliya mehe wuxuu ku noqon doonaa kuwa berri dhalan doona sababtoo sharci u yaalla u noqon doona wuxuu saameyna dhammaan jiilasha wixii hadda ka dambeeya ah haddii maaragtay uu sharci noqdo oo inblays noqdo maaragtay la dabaqo taasuu noqonaya marka taasina waa markaa sababta aan maaragtay hadda aan weli usii daba socono aan xoog u saarayno inaan arrintaas maaragtay dib weli loogu noqdo oo fursad ay ka furan tahay maxaa u furan oo dowr ah inta hadda sharcigaas aan la saxiixin ururadii saxaafadda oo dhinaca iyo meydihii madaxa banaanaa oo dhinaca
runtii horta waxaan waxa loo baahan yahay iskaashi anaga lafteenu dhaliil leenahay oo waxa la rabo qaylada in maaragtay iyo in la badiyo xilligii baarlamaanka uu yiilay qof kasta ama maaragtay wax laga yaabo warbaahintu inay galaan galbada leedahay dadka maqashiiso fursado badan ay ka abuurto maaragtay lobby fiican laga sameeyo baarlamaanka dhexdiisa marka warbaahintii kama wada qayb qaadanin dad tiro yara maaragtay arkayay rajo badan la iska qabay lafteeda waxa lagu siixday maaragtay waxa la islahaa waxa waa hagaagaya markaas maaragtay wixii markii dambe ugu dambeeyay daqiiqadii ugu dambeeyay ay wax isbedeleen markaas fiirisa marka adiga wax marka laga qaaday taladaadii oo dhan marka la yiraahdo soo gudbi aad si wanaagsan u gudbiso weliba xataa ma ahayn qodobadan ka saara ma dhihin waxaan dhahnay qodobadan maxaa lagu bedelaa la yiri markaas bedelkoodii kan oo dad sharciga qaana la tashi wax walba waa la hagaajiyay laakiin haddana adiga go'aanka ma lihid marka ugu dambeysa waxaa la geynayaa golo golahaas marka la geynayo marka awood ma lihid inaad tiraahdo kaas ha lagu soo daray kan ha la bixiyo waxa quraayo waxa waaye guddoon baarlamaan loo gudbinayo sifa sharciyo maraya adiga awooddeedana marka anaga meeshaasay ku xadidan tahay golahaas maaragtay saameyn kuma lihin iyagaa maaragtay hawshaas loo egmaday kadibna wixii ka soo baxo unbaa markaas golaha golayaasha kale loo gudbiya madaxweynuhu uu saxiixa marka meesha maaragtay sharti ka qortay meelkaasi ahayd waxay ahayd in maaragtay meeshaas lobby fiican laga sameeyo inta badan waxaa lagu xantaa warbaahintu inay yihiin saddexdii dibi waraabahu marba mid uun uu soo qabsanayay oo iyaga laftoodu iskama warqabaan xilliga qof walba inta loo yimaado ama xabsi la geeyo ama gacanta lasoo qabto unbay eegaan oo haddii institution la xiro intii kale waxaa sheeda ka fiiriyaan inaga soo gaarnay gabagabadii barnaamijka hal iyo laba bal si guud warbaahinta kala daadsanaanta dhex taala iyo sharcigan dulduleelada ka muuqda haddii uu sidaas ku dhaqan galo hal iyo laba runtii horta warbaahinta waxaa waddo u furan ma jirto sababtoo ah hay-adahan wax marinaya waa hay-adihii sharciga oo sharci dejinta waddanka wixii ay mariyaan oo madaxweynuhu saxiixaa sharci ah keliya waxaa u furan in maaragtay ay sii wadaan maaragtay galaangalka iyo maaragtay in laga dhiidhiyo sharcigaasi mustaqbalkana maaragtay mar kale hadda waxay ahayd in layska xiro boggaas oo dhan oo maaratay meesha layska dhigo sharcigii la yeesho laakiin hadda waxay noqonaysaa in mar kale dib loo noqdo oo maaragtay mustaqbalka haddii madaxweyne hadda jira uu soo noqdo ama madaxweyne cusub uu yimaado ama maaragtay ama waqtigay noqotaba haddana in la yiraahdo waxaan haddana waxba qalada ku jira dib ha loo fiiri marka wax hadda maanta la dhammayn karaya waxay qaadanayaan haddana sanado badan oo hor leh marka caqabada jiraysa ma taas waaye laakiin uun dhibka waa jiraya maalin walba qayladu waa jiraysaa maalin walba maaragtay wixii la xukminayo maaragtay aanan standardkii caalamiga la jaanqaadi karin dunidii oo dhan maaragtay iyo hadihii caalamiga maaragtay isha ku hayay warbaahinta iyo xoriyadda ayagana laftoodu maaragtay waxay gelinaysaa dareen weyn marka wax sii soconaya noqonaysaa marka waxaan rabnay kayskaas hadda in lasoo wada xiro laakiin nasiib darro maya noqon marka xukuumaddan ama dowladdan hadda jirta waxay fursad u haysataa inay maadaama iyada hadda kubaddu ay hor taallo in si waxaawaaye mustaqbalka waxaawaaye ay saameyn u yeelato ama loogu ammaano inay waxaawaaye ay hor istaagto runtii aada iyo aadan rajo uga qabnaa sababtoo ah madaxweynuhu waana dhagaystay wuxuuna sheegay inuu maaragtay u tixgelin doono codsigeena isla markaasna ula tashan doono marka isaga laftiisu waa authority maaragtay awood sharci leh laakiin mararka qaarkood wuxuu fiirinayaa maaragtay isaga laftiisu khatarta uga imaan kartaa maaragtay juhdiga geli karaa dad badan oo maaragtay marka waxaa fiicnaan lahayd inay kuwa dadka sharciga kala taliya ay maaragtay ay waa inta kula taliyaan inuu maaragtay sharcigan dib loo celiyo mar labaad maaragtay isaga waa naga galaangal badan yahay codsi laga dhex sameeyo iyo baarlamaankii laga maaragtay galaangal laga sameeyo dib loo celiyo baarlamaankii lagu celiyo mar labaad lasoo saxo markaasna madaxweynuhu uu si wanaagsan u saxiixokusite dabcan dowladdan hadda jirta ama markii afrikadanba la joogo media waxaa loo arkaa un waxaa kansar ku dhex jira bulshada in la aamusiyo u baahan inay faa'iidi iyo naxariis iyo wax dad ka talinaya waxaa mustaqbalkii iyo bulshada horumarkeeda inta badan looma arko iyo warorta warbaahinteena soomaaliyeed marka laga hadlayo tan adduunka ka imaadleen laakiin tan warbaahinteena soomaaliya waa laba qaybood dad fahfahmay warbaahin horumaraysa nabadda ka shaqaynaysa ummadda wax u abuureysa doodo u abuureysa iyo warbaahin u jirta uun maaragtay sidii war uun hala sheego oo maaragtay hadaf dheeraan lahayn markaasaa mararka qaarkood sida wax loo sameynayo iyo sida wax loo tabinayo iyo hal dhinac keliya maaragtay yaa wax laga sheegaya qof idaacada standardka caalamiga waxa waa haddaad war qof kuu sheego oo uu meel kaaga sheega ama hay-ad
in cidii warkaas ay qusaysay aad raadiso aad tiraahdo wuxuu baarasan noqdo oo markaan maaragtay warkaas la miisaamo laakiin ma dhacaysa waxaad arkaysaa in talta la soo qabtay la iska gelinayo waxaad arkaysaa in mararka qaarkood hanti lagu raadinayo waxaad arkaysaa dad in lagu weeraro dad lagu aflagaadinayo ma magacii warbaahintan la sheeganayo marka anaga lafteena maaragtay waxa u baahanahay isbeddel weyn shalay meesha la joogay maaragtay lama taagna laakiin waxa u baahanahay in la lafteeno isbeddel la imaano oo aan kaliya aan dowladdu dhaliilinay maaragtay shacabku marka la fiiriyo wariyeyaasha qaarkood maaragtay saas ay ka qaadeen sababta keenteena waxa waaye dadka yareen xumaynaya sax markii lafteen waxa waaye dib isugu laabtaan guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijka doorka aqoon-yahanka oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada muqdisho waana toddobaadle aad aalaaba xilliyadan oo kale ka daawataan muuqalba ayaa kalsan t v waxaa toddobaadkan marti ugu akhira laha siiyay xubyaha guud ee ururka isutaga suxufiyiinta soomaaliyeed ee fesoj maxamed ibraahim macalimow oo dabcan ka mid ah tiimkii ka dhiidhiyey ama walaaca badan ka muujiyey culayska ka yimid xeerka saxaafadda ee xilligan hor yaalla madaxweynaha waa bahdi kalsan t v iyo si guud farsamadii injineer mascuud oo idanla sidaa iyo khiyaare isma dhaafno.